oo meelaha ka oranayo waxa aan kulley anigu aan ogahay Faisal inuu qaranka hagardaamay ku yahay inuu nidaamka dawladnimo hagardaamay ku yahay qaranka oo ku hagardaamo waxa ogtiin inuu sheegay dalkan inaanu qorshe lahayn maanta waxaan idila wadaagayaa qorshayaasha qaranka sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa qorshe oo processka loo sameeyo qorshaynta talaan qorshe lahayna horumar ma sameyn karo qof aan qorshe lahayna horumar ma sameyn karo marka waxa weeyaan Faisal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koobaad ee Soomaaliland ee qorshii 2012 Faisal wuxuu dafiray uu yiri ma jiro wad ogtihiin qorshihii labaad ee qaranka oo ah 2017 ilaa 2022 Faisal wuxuu dafiray uu yiri waxba kama jiraan hiraalka ama visionka Soomaaliland ee 2030 wad arkaysaan dhamaantiin wuxuu dafiray uu sheegay inaan qarankan lahayn wax qorshe sanadeeda wasaaraddu leeyihiin aanu jirin wasaaraddan lahayn qorshe ma jirto waxa weeye qorshe wasaaradda waxaana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan marka waxaan doonayaa horta inaan ummadda Soomaaliland biyaamiyo Faisal horta waa kaas waxa kale uu sheegay inaanay jirin wax qabad ummadana loo qabtay kulley waxa jira wax qabad guud oo dawladdu soo saarto bil kastaba laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dawladdu ay isugu gudbiso wasaarad kasta waxay leedahay wax qabadkayga ay u gudbiso qaranka saddexda qorshe ee sanadkii 2018 wax qabad ee 2018 19 iyo 2020 marka waxaan doonayaa in horta uu bayaamiyo Faisal waxaan isku haynaa oo qodobadaas iyo nidaamka doorasho ee dimuqraadiyadda Soomaaliland uu dibdhac ku yahay maanta wuxuu maray halkii Maxamed Siyaad Barre taagnaa Maxamed Siyaad Barre koob laatan sanadood buu kaga tagay dawladda Soomaaliya Faisal maanta hadduu hor taagan yahay dadku waxay isweydiinayaan maxay Maxamed Siyaad Barre u bedelay Maxamed Siyaad Barre loo bedelay waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa positionkii Maxamed Siyaad Barre diyaarada iyo kaarayaal buu ugu duqeeyay isagoo inuu sameyn lahaa sidoo xil jecel yahay uu doonayay inaan dadka uga hor dhaqaaqin waxaan markaa leeyahay Faisal ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliland waxaan jecelahay inaad ka deyso beenta iyo laba wajiileynta aad maalin kasta ummadda la hor taagan tahay taas waa bayaamin qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedaha uu Faisal soo jeediyay ee ku igu eedeynay inaan musuqmaasuqan ku kacay horta Faisal kuma cusba inuu eedeeyo mas'uuliyiinta Soomaaliland مسؤول كستو Soomaaliland oo jira mas'uulaan oo eedayn waa yar yahay waxaan misaal soo qaadan karaa xagga Soomaaliland madaxweyne Daahir Yaale Kaahin oo geedan ilaa xaasaskiis inuu gaaray waxaan misaal soo qaadan karaa madaxweynahan ka horeeyay ee afraad ee Soomaaliland wadane Axmed Maxamed Maxamuud Jiilaanyo oo markii adkeysan kari waayay ku yiri war waxay uf wax kale ku sheego uu garan waayay waa lagu nacay uf baa tahay waana xaqiiq maanta waa 4% buu qaataa iyo helaa waxa kamid ah madaxweynaheena imika mudane Muuse Bixi Cabdi wila qoyskiisii iyo familigiisii uu gaaray waxa ayaan daraa oo maangaabnimo ah wuxuu yiri madaxweynuhu caagad bay ku dhuftay hooyadiina waa caay markuu TV-ga Abu Dhabi ka caayay qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo cayladiisa talo ku asmeeyay ahayn dadkiisii waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu u turay laakiin uu istaahilay inta in ka badanba marka hortu wax ku cusub maaha maalin kasta waxaad arkaysaan dadka kelmada laaqiya oo aan waxba ka jirin ayuu maalin kasta ummadda ku sheegay xantuna maaha qofka inay dabadiisa ka tiraahdo hadal oo dhibsanayo laakiin xantu waxa weeye qofka inaad kan been sheegto iyo inaad ku tiraahdo hortiisa maalin kasta waxaan jirin labada xafladood ugu dambeeyay mid wuxuu ku dhaleecaynay oo ku aflagadeynay meeyarka hore magaalada Cabdiraxmaan Sotalko
tii ku xigtayna aniga ayuu igu aflagaadeynay marka maalin kasta Faysal wuxuu bariinsaday inuu hilbaha dadka cuno waxaan ilaahayna ka rajaynaynaa in waqtigiisu iska soo gaaban doono haddaan ku horeeyo